agaasimaha guuda wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Soomaaliland Cabdirashiid Caydiid ayaa magaalada Cirigaab ku soo gabagabeeyay. Agaasimaha guuda wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Soomaaliland Cabdirashiid Caydiid ayaa magaalada Cirigaab ku soo gabagabeeyay tartanka horyaalada ciyaaraha kubadda cagta ee kooxaha heerka koobaad iyo heerka labaad, kaasoo ay ka soo qayb qaateen 16 kooxood, waxaana labadaasi koob ku kala guuleystay. Kooxda Gaashaan oo ku guuleysatay koobka kooxaha heerka koobaad iyo kooxda dawladda hoose degmada Mayd oo ku guuleysatay koobka horyaalka kooxaha heerka labaad. Waxaana munaasabadii koobabka lagu guddoonsiinayay labada kooxood ugu horeyn ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda ciyaaraha Cabdirashiid Caydiid, guddoomiyaha xidhiidka Fuad Dabagaale, isuduwaha wasaaradda kubadda cagta ee gobolka Sanaag, iyo guddoomiyaha gobolka Sanaag Axmed Cabdi Muuse. Ilaahay baa mahad oo dhammi u sugnaatay. Waxaa maanta soo gabagaboobay tartanka horyaalka kubadda cagta kooxaha heerka koowaad ee gobolka Sanaag iyo tartanka kubadda cagta horyaalka kooxaha heerka labaad oo gobolka Sanaag, oo mid walba ay ka qayb galeen 8 kooxood, iyadoo mid waliba uu ka koobnaa 16 ciyaarood. Tartankan waxa uu ka qabsoomayaa gobollada dalka oo dhan, gobollada degmo doorashooyinka eeda ah. Waxa hore u soo dhamaaday gobolka Saaxil iyo Sool oo gobolkii saddexaad, hadda wuxuu ka socdaa gobolka Awdal iyo Hargeysa. Sidoo kale waxaanu qaban doonaa isla sanadkan gudihiisa waqti dhow uu ka bilaabin doonaa Gabiley iyo Togdheer ama Burco. Waa siyaasadda xukuumadda madaxweyne Muuse Biixe Cabdi in kor loo qaado tayada ciyaaraha dalka. Waxaa laga maalgeliyey miisaaniyadda xukuumadda oo ah cashuurta ay muwaadiniintu bixiyaan. Waa markii koowaad ee gobolladaas oo dhan laga qabto kooxaha heerka koowaad iyo heerka labaad oo mid waliba laba isarag yahay. Sanadkii hore tijaabo ahayd, gobol walba waxaa laga qabtay hal isarag oo kooxaha heerka koowaad oo kaliya. Waxa arrintaasi ay tahay mid aanay gaadhin dalalka Afrika oo dhan. 7 garoon ee aanu sheegayno dowladdu waxay dhigtay garoonka rooga artificialka ah ee casriga ah oo laga maalgeliyey miisaaniyadda xukuumadda. Wax gacan oo aynu ka helnay dunida international associationska ama federationska caawiya ee ay FIFA ka mid tahay, ee ay CAF ka mid tahay, haba yaraatay ma jiro. Waxaa mucjiso ah in 7 gobol ciyaarahooda loo tabinayo si live ah. Cid kasta oo tabinaysana aad baan uga mahadcelinayaa. Waxaa kaloo iyaduna jirta in ay kooxaha ku guuleystay tartamadaas ay iman doonaan championka. Waxaan mahad ballaaran u celinayaa isla markaana bogaadinayaa xidhiirka kubadda cagta Soomaaliland oo hawsha fulinteeda qayb lixaadla ka geystay isuduwayaasha gobollada oo iyaguna hagayay hawsha. Waxaan u mahad celinayaa badhasaabada gobollada oo gobolkan aan joogo, aan uga mahad celinayaa badhasaabka gobolka Sanaag iyo Maayarkaba oo iyaguna gacan weyn ka geystay gobolka Sanaag. Waxaan u mahad celinayaa TV-ga Sahan oo iyaguna si live u gudbiyay 9 jad, baan u mahad celinayaa iyaguna nagala qayb qaatay xafladan. Xidhitaanka caafimaadka oo ay wasaaradda caafimaadku qayb lixaadla ka qaadatay ciidanka bilayska Jamhuuriyadda Soomaaliland oo gabi ahaanba dalka garoomada ka socda aad u ilaaliyay. Arrintani waxa ay qayb weyn ka qaadatay isdhexgalka dhalinyarada gobol walba wada deganaa, oo aad arkaysaan in xisbiyadu baaqi ay ugu baaqayeen dadka badan ee aan ka qayb gelin ay yihiin bahdii ciyaaraha, buuqii iyo qaskii ay xisbiyadu dadka ugu yeedhayeen. Runtii ciyaaruhu waa isdhexgal, waa walaaltinimo. Waxa iyaduna mucjiso ah oo in aad loo xuso ay tahay ceelaf weyn oo ka qayb gashay tartankan horyaalka gobolka Sanaag, oo iyaduna aad iyo aad kaalin fiican u soo gaadhay, isla markaana ay muujinayso nabadda ceelaf weyn ciyaaruhu sida uga qayb qaateen inay kooxi maalin walba ka timaado oo ay halkan timaado oo ay ka ciyaarto inay ahayd arrin aad iyo aad u xiiso leh oo soo jiidanaysa cid kasta oo ogeyd dhibaatadii ceelaf weyn ka jirtay. Waxaan u hambalyeynayaa runtii kooxihii gebi ahaan ka qayb qaatay oo taariikhda runtii gobolkan runtii u sameeyey. Waxaan si gaara ugu mahadnaqayaa labada kooxood ee horyaalkan ku kala guuleystay, kooxda Mayd oo runtii ciyaar wanaag, akhlaaq iyo runtii soo bandhigtay kubad xiiso badan dadkii daawanayay runtii gelisay. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa ama aan idhaahdo aan u hambalyeynayaa kooxdii 13-ka fiinal lagaga guuleystay, oo yana runtii taariikh kale ah markii ugu horreysay inay markii 14-aad ay horyaal ku guuleystaan. Guushu mar unbaad helaysaa, dadaalaa waa gaadhaa. Marka waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Sidaa agaasimuhu sheegay, waxa intaa inoogu xigaya waa chaambiyoonkii aynu wada sugno, horyaalkii horyaalada oo runtii sanadkan sanadadii hore isna ka duwan, oo taariikh cusuba oo laba naadi ay gobolkan ka tegi doonaan.
waxa weeyaan anaga maanta wax farxadnaa iyadoo ay naga soo dhamaatay nabadgelyo ciyaari aan wadnay labada bilood aan wadnay oo maanta ku dhamaaday nabadgelyo oo anaga taasa farxadnaa waxaan u hambalyeynaynaa kooxda gaashaan oo ku guuleysatay kooxda horyaalka gobolka Sanaag sidoo kale waxaan hambalyada raacinaynaa iyadana kooxda ku guuleysatay kooxa heerka labaad ee gobolka oo ka ah kooxdi ka socotay dawladda hoose ee degmada Mayd ee labada kooxood boo na hambalyeynaynaa marka koowaad marka labaad guud ahaan waxaan hambalyo u diraynaa 8 kooxood ee ka soo qayb galay tartanka tartankan oo socday muddo 2 bilood ah 8 kooxood oo kala duwan baa ka soo qayb galay gobol ahaan aad iyo aad baan ugu faraxsanahay in ay labada bilood si mahad nabadgelyo ah oo maxaa ku raahdaa nabadqab ah ay noogu dhamaatay nooguna bilaabatay sidoo kale waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinaynaa dhalinyaradii aqoon ahaan iyo xirfad ahaan badhisnaa ee ka soo qayb galay tartanka 8 kooxoodna 8 kooxood aan kooxina koox ka dhacayn bay ahaayeen waxaan ay ku tusinaysaa farqiga dhibcaha lagu kala qaaday sida ay u yihiin kooxo dhammaantood dadaalayay oo laba maxaan ku raadaa dhibcood kaliya lagaga guuleystay kooxda labaad kaalinta labaad gashay waxaan aad iyo aad u bogaadinayaa mar labaad iyo mar saddexaadba kooxda gaashaan ee ciidankii qaranka ku ciyaaraysay mahadgaar waxaan siinayaa taliyaha ciidanka qaranka Nuux Taani muhiimadda gaarka uu siinayo si uu jiilka yaryar ee soo koraya uga mashquuliyo balwadaha iyo mukhaadaraadka oo uu soo saaro xirfadlayaal ku takhasusay kubadda cagta Jaabir Bulshaawi Aerial TV Cali Gaabo.